marka aad isticmaalayso waxyaabaha kiimikalka daryeelka guryaha, baabuurta iyo kuwa cayayaanka lagu kontrolo ama siyaabo kaleba, waxaa laga yaabaa inay jiraan qaar kasoo hora oo aadan u baahnayn. Haraaga aadan u baahnayn ee alaabta guriga halista leh waxay dhibaato ku noqon karaan dadka iyo deegaanka haddii aan laga taxadarin. Waxaa jira meelo la geeyo oo bilaash ah oo ku yaalla Ramsey County ama kawniyaasha kale oo ka caawinaya inay alaabahan si taxadar leh u daryeelaan. Haddaba, si aad u ogaato kiimikalka waxyeelada leh, ka fiiri ereyada digniinta ah ee ku qoran shayga dushiisa, sida caution taxadar, warning digniin, danger halis, poison dilaga ah. Haddaysan caaga ama dhalooyinka kiimikalku marnayn, kuwa ay ereyada digniinta ku qoran yihiin ma ahan inaad qashinka ku dartaa. Si taxadar leh ugu gur gaarigaaga gadaashiisa, geyn Ramsey County, wax lacagna lagama qaadayo. Shaqaale aruuriya ayaa diyaar ku ah inay ku caawiyaan, mana u baahnid inaad gaarigaaga kasoo degtid. Tus oo kaliya driving licenskaaga ama kaarka gaariga lagu wado, una fur gaarigaaga gadaashiisa. Shaqaalaha ayaa la wareegi doona haraaga alaabta guriga ee halista leh, wax waqti ahna kama dumi doono. Soo noqo mar walba oo aad alaabta guriga halista leh doonayso inaad fogeyso. How you doing, sir? Doing good.